maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sano xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore waxaan leeyahay wargeyska Foore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaax anu maxkamadan tagay waan dhageystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore runtaan ma arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore wax dadku oo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuun bay ka hadleen laakiin waqtiyin badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyin ka jiraan xagga garsoorka ama maxkamadaha ninka ka marxaad furayaan anagu hay'adda anaaba igu dhacdayba taasi marka dalka reform buu baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maartay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kale taa dalkeenuna waxaan ku soo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaq daraa markaan aragno ka hadalno oo hiilino aan waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharax xisbiga kale taan ahaa anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dawladdii hore ay la dagaalamayeen sawirkiisa laga jarjarayay maartay gawaarida oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyay oo yiri goorma xaaraan noqotay sawirkayga laga jarjaro sawirada anigoo aan iska soo horjeedno kala xisbinahay xilliga ayaan haddana u hiiliyay oo aan ka hadlayno waxaas wax xaq dar dadka bini'aadankana haddaynu xaq darrada ka indhalaalino mar walba markaan aragno mid wanaagsan maxay ahaydey maaha maanta waxa leeyahay garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Foore anigu haddii ilaahay laga baqanayo anigu ma arko inuu yahay mid ku munaasib ah xilligan oo ku wanaagsan bal abiil bay qaadanayaan tadoo way soconaysaa waan eegi doonaa laakiin waan ka xumahay baan leeyahay saxaafadana inay xor noqoto way wanaagsan tahay saxaafadda ku dheedana inay laftirkeedu ka foojignaato wixii aan wararka ku teenta ayaa wanaagsan waxaan ognahay inuu xeer saxaafadda samaysanay 2004 xilligii Daahir Riyaale xeerkii saxaafadda May goormay maxkamaduhu markiiba dadka kula boodayaan wax horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax la soo mariyay maana heeno xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo anu taas baan oran lahaa hadalkayga intaas aan ku soo gabagabeeyo